waxaan u maleeyay aniga iyo fanshimo aadan keenay intaan soo marinay waxay soo marin doonaa inaysan jireynin haddana waa kan ay shisanay marka madaxda aysan noqonin aniga goobale boqolkiiba sagaashan way fiican yihiin asxaabul kahfi oon ka warqabin wixii waddanka ka jira qofka iska dhigin qof maaritay markii dhowr shan hurda hadda hurda ka soo kacay iska dhigin runtii anigana ma haysta raggan meeshan joogay gabadhan waa dugsoontiin wiiggan wixii lagu dhigay waa jeer north meeqaasi baasareon geli mashimua 29 million shillings close to from what I remember wax walba oon bixinina amis rashiin ahaya amis baser ahaya waxa u badan wajeer north iyo wajeer south sababta waxaan ku bixinaa wood aan ku bixinaa rekoorkiin waa wax yaalla wax laga beeshay kara maaha marka walaalayaalow abaarti ilaaha keene laakiin aniga sid mas-uul iga fuula ayaad mcn ugu fuula mbinugu fuula mataa isma wax jiro waay marka aan isla socon ani mashmuuc cabaas xafiisaan isla wareegayna oon raashiin dowladda ka baryayn hataa waxaan ku daba jirnay subcounty walba raashinkiisa ma la dir oo tii anagaan gadayna maahayne tii national government marka markii wax kale laysku qabsadana waxaan meesha jirin aan la soo gelin sababto eh governorga waa isgafi kartiin manasiyaas markaad waxaa ku sheegi kartaa laakiin haddaad countiga idaala caysid waxaad cayni odiga booyada wada oo habeen iyo dharaar biyaha dhaamina waxaad cayni gabadhaa ka yimaada busia oo joogta godoma oo naaska eh oon christmas aan aadin mataa isma december waxa lagu dhiyay wadankiisa waxaa la yidhi istaalkii butte waa laga soo kala wada tagay wasiiradda meeshay ku oroday waxay ugu tagtay kenyaankii oon christmas aan aadin new yeana aan aadin oo shaqaynayaan facebookna waxay ka arkayaan in istaalkii la xiray oy tageen dadka ma farxayaan waa maya marta waxaan u leeyahay shicibka maahine hahay meeshasan ku dhaaf dawad hahay marka laakiin waxaa weeyaan dadkii marmar waxay arkaan inay aaminaana laga yaaba countigan maanta mashmuuc keenaan waxaad qabaa countiga wajeer 119 director of administration non technical directors isku darkooda waxaa waaya 228 dowladda kenya anaga ka director badan laakiin qofku aan shaqay maanin haddaad mushaar ka joojisid wax kale isku bedelay